magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa si weyn looga dareemayaa caleemasaarka sultaanka guud ee ay yeelanayaan beelaha daga gobolada Togdheer Saraar iyo Buuhoodle Sultaan Xasan Cabdilaahi Axmed oo loo garan og yahay Xasan Mataan oo ka dhacaysa Hotel City Palace ee magaalada Burco telefishinka caalamiga ee SBC TV ayaa booqday xarunta ay ka dhacayso xafladu waxaanay indhahayagu qabanayeen dhalinyaro badan oo diyaarinayso hoolka uu ka dhacayo xafladu iyadoo sidoo kalena shaaracyada magaalada Burco lagu dhajiyay boodhar waaweyn oo uu ku sawiran yahay sultaanka la caleema saarayo aadan dhuux iyo sidoo kale Saynab Maxamed waxa ay ka mid yihiin dhalinyarada wada qabanqaabada munaasabadaasi waxayna iga warameen sida ay u wadaan hawsha iyagoo ii sharaxay aqal Soomaali laga dhisay goobtaasi hidiyo dhaqanku wuxuu u leeyahay caleema saarka wuxuu u leeyahay hamiyad aad u fara badan buu leeyahay annaguna hadiye jaarayna waxaanu nahay reerka hidiyo dhaqanka u qaata hormuudka xoolaha nool fardaha geela hidiyo dhaqanka aloolada hararada isku joogiyada wixii muunada hadiye jaarayna reerka hidiyo dhaqanka u qaata habar jeclo baanu nahay sida laajigood waxaan ugu tala galay inuu soo saaro oo muunad cajaayib aanu ka helno anigu niyo dhinac kasta waan ku jiray gudida baragtakoolka iyo gudida dhaqanka ururnaysa haday ciyaarihii tahay haday agabkii dhaqanka ee dhulka la dhigayay tahay qayb kasta oo dhaqanku leeyahay waan ku jiray qaybta dhalinyarada baragtakoolka waan ku jiray ka shaqeynay waxay kaga duwan yihiin xafladii hore salaadiinta loo qabtay runtii halkan ama goobtan aynu ku sugannahay haday hool tahay iyo haday aqal dhaqan tahayba waxaan shay dhaqanahay ilmo yaalo lamana keeni doono insha Allah sida daraadeed waxay ka marqaati kacaysaa xafladani oo aan horena loo arag dhigtuna maqaliilana arag oo aan xaqiijin karaa inay tahay xaflad dhaqan oo dhan meeshuna waa xaflad dhaqan maadaama sultaan lagu caleema saaray waxaanu go'aansanay oo ay kaga duwan tahay xafladii hore dhulka ka dhici jiray inay tahay meel agabkii dhaqanka oo dhameystiran yaalo nooc kasto ay tahay horta dhaqanka aad baan u jecelahay oo runtii uu igu abuuran yahay waxaan oran karaa waa wixii u dhex jiraba dhaqanku sababtoo ah xagga sugaanta iyo gabayadana xoogaa waan ku yara dheereeyaa guud ahaan waxaan oran karaa wax dhagtaydu maqashana waxaan u jecelahay dhaqan waxayshooda aragtana dhaqan baan u jecelahay sida aqal Soomaaligan iyo gogoosyadan iyo meel dadabtan quruxda badan aad aragto iyo nooc kasto dhaqan ku leeyahay waxaana kamid ah dadka hadii jeer ururiya jecel inuu jiro kana xun baabiis marka wax badan mad ka taqaanaa hidaha dhaqanka Soomaalida oran karaa kulay intii karaankayga in badan oo aan wali baarayo aan daba socdana way jirtaa in badan oo aan oran karo dhalinyaro badan ku dhaantaa wad garanaysaa way jirtaa Abwaan Cismaan Kujare oo isaguna ku sugnaa Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa iga warbixiyay wufuudaha kala duwan ee loogu talagalay inay ka soo qayb galaan xafladaasi xafladu waxay u socotaa si wanaagsan bay u socotaa Somaliland oo dhan iyo Soomaaliya wixii ka iman kara ee garaado iyo salaadiina waa la sugayaa ugu yaraan xafladda waxa ka soo qayb galaya 60 suldaan oo madax dhaqameedka Somaliland iyo Soomaaliya labadaba leh xafladuna si wanaagsan bay u socotaa suldaankuna waxa weeyaan waa suldaan taariikh leh waa suldaan halgan badan soo galay waa suldaan mujaahida waa suldaan dhaqan yaqaan waa suldaan aqoon-yahana waa suldaan siyaasiya waa suldaan runtii geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaano marka xafladiisuna waxay u dhacaysaa waxaan u maleynayaa inaan xaflad la mid yahay dalka hore uga dhicin marka boqorada iyo salaadiinta iyo dhaqanka Soomaaliya iyo Somalilandba waa la sugayaa inay ka soo qayb galaan waxa kale oo la sugayaa iyaduna inay xukuumadda Somaliland ay ka soo qayb gasho oo ay wufuud ka imanayaan xukuumadda Somaliland ay ka soo qayb galaan waxa kale oo iyagana aan filanaa inay xafladda ka soo qayb galaan xisbiyada qaranka mucaaradka ayaanu iyagana filanaa inay wufuud ballaaran nooga timaado marka xafladdu waxay u socotaa si fiican aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xafladdu maadaama aad abwaan tahay oo aad hal abuur leedahay suldaankuna iyo suldaan sida aad noo sheegtay suldaan miisaan culus leh ma jiraan 4 eray ama 5 eray oo kelmadood oo hal abuurnimadaada muujinayso aad ugu talagashay suldaanka way jirtaa hal abuur aan suldaanka ugu talagalay laakiin se waxay noqon doontaa insha Allah maalinta ay xafladdu dhacayso ayay noqon doontaa gudoomiyaha gudida qabanqaabada xafladda caleema saarka sultaan Xasan Mataan ayaa waxaan wax ka weydiiyay xafladaasi iyo qabanqaabadeeda iyo minankan ay xafladdu ka qabsoomayso halkan aan joognaa waa beertii weyneeda hotelkii City Plaza xafladda waxa lagu qabanayaa waa beertii hotelka maaha hotelka dhexdiisa iyo hoolalka hotelka toonna goobtan aad arkaysaan bilicda iyo quruxdan leh isla markaana qabyada ah waxaan annaga dhismaheeda iyo infrastructure-ka iyo samayskeedan lahayn meeshu beer bay ahayd si markaa aanu ventilation iyo air fiican aan u helno xanuunada jira awgeed waa arkaysaano dhinacyadoo dhan waa ka qaawan tahay ama dhinacyada qaar waanu banaynay
halkani waa meesha ugu talagalnay inay stage ka noqoto ay madaxda iyo salaadiintu soo fadhiisanayso halkan oo kale waa hoolkii waxa ka dambeeya aqalkii labadaryaalaha ahaa ee dhaqanka u ahaa marka xaflad noocan oo kala ee caana shub la sameeyo waxaad arkaysaan dadabta aad ka qurxoon marka runtii iyadoo aanan dhamayn waxaan ku jirnaa xafladii qabanqaabada ayaan ku jirnaa iyo xafladda qabanqaabadeedii bisha waa June maanta 18 ay isla markaana ay tahay maalin khamiis ah waxa wali noo harsan 3 cisho aan isleenahay wax badan oo qabyaahi way ku dhameystirmayaan xafladda caana shubka waxaan ugu talagalnay 22ka bisha June ama bisha 6 2020 oo ku beegnaanaysa maalinta Axadda munaasabadani waxa qayb ka noqon doona gamaan faras oo ay Soomaalidu caan ku tahay ayaan le Cabdullaahi Jaamac warbaahinta caalamiga ee SBC magaalada Burco.